guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka sisi khatumo luul cali nuur iyo qayb ka mid ah xubnaha ururka haweenka oo kormeer indhayndhayn ah ku mariyey deegaannada esisi khaatumo ayaa ugu dambayn soo gaadhay degmada kalabeydh ee koonfurta gobolka sool uu ahayd degmadii lafdhabarta u ahayd halganka ururka haweenka ee sisi khaatuma ayaa kormer indhayndhayn ah ku sameeyey hems ehka degmada kalabeydh ee hooyada iyo dhallaanka iyo isbitaalka weyn ee degmada kalabeydh isbitaalka weyn ee degmada kalabaydh ayaa qayb weyn ka qaatay halgankii iyo guud ahaanba degmada kalabaydh ugu horrayn waxaa halkaasi ka hadlay maamulka isbitaalka iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka esisi khaatumo hadalladoodina waxaa ka mid ahaa

runtiwada shaeyn wanaagsan dgmydgsboa akaga mahadcelinnaa bismi lla axmanraxin anigoo ah lul cali nur gudoomie kuxigeenka ururkahaeenk ahna kusimaa gudoomia reenk cdc atum sakw nm hawlyar degmlbyd sid kale wa soo marnay mhk degmada alabyd iyo cisbitaal weyn ee degmada kalabayd

degmada kalabaydh maashaa allah cusbitaalkaasi waa cusbitaal xasuus weyn naguleh hadaanahay bulshada reer sc aninaba la ilaawi karin maalmihii adkaa wxi inoo qabtay iyo sidii dhaawacyada loogu shaqaynayey reer sc oo dan waa cusbitaal u weyn wyn adegmada kalabayd xelgana mee ay kaga jirtay waa taariikhda xusaysa

si dhow uwada shaqayno maadama idinkuna degmatiin annaguna anu heer staide iyo heer gobalba isugu jirno